assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaartana daawanaysaa halkan waa horyaal t v waxay soo gaadhay xilligaa daawan jirteen war waxay dalka gudihiisa dibaddiisa iyo deegaanada soomaaliya degtaa idin soo gudbin jirnay warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo cabdiraxmaan carab daawid ah qodobada ugu doorkaroon leh ad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha somalilan oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka difaaca dalka ingiriiska oo maanta soo gaadhay somalilan mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka soomaaliya oo loo diiday inay tagaan magaalada garoowe si ay uga qayb galaan doorashooyinka madaxtinimo ee ka dhici doona maamulkaasi 8-da bisha magaalada hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo in ka badan 54 qof lagu abaalmarinayay kuwaas oo mid ka mid a ururada bulshada ee ka howlgala somalilan ay u aqoonsadeen dadkii ugu wanaagsanaa tan sannadkii aan ka soo gudubnay ee 2018 barasaabka cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka sool ayaa maanta xilkii kala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi wararka dibadda qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciyaartay caanka dalka maraykanka islamarkaana ciyaaro kubadda basketbosh amaba gacanta ayaa sheegay inuu ka baqayo inuu tago dalkiisa baqashadaasi oo ay ku keentay sida uu sheegay madaxweynaha dalkiisa oo uu sheegay inuu ku xukumayo dil sidoo kale waxaa iscasilay madaxa shaqaalaha bentagonka dalka maraykankana waxaanu noqonayaa sarkaalkii saddexaad ee iska casila xilkaasi tan iyo markii madaxweyne donald trump ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxayo ka jooga dalka syria daawadayaal intaynu ku guda jirno wartabinteenna waxaa kaloo daawan doontaan warbixin aada u xiisa badan oo horyaal t v ugu talagalay daawadayaashiisa waa daraasad cusub oo muujisay in dookha ragga ee dhinaca cuntada uu janjeedho cuntooyinka ay hooyadii samayso marka laysbarbardhigo cuntada hooyadii iyo cuntooyinka ay samayso xaaskiisu oo warbixin cajiiba waxaad iska bogan doontaan intaynu ku jirno wartabinteenan balse intaasoo dhan kahor waxaad ku soo dhawaataan haatan warkii oo faahfaahsan